faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa nin ka mid ah hogaamiyaasha al-shabaab oo dowladda maraykanka soo qabashadiisa ay duldhigtay adduun lacageed oo gaaraya toban milyan oo doolar macalim ayman ayaa sida dowlada maraykanku ay sheegayso ahaa ninkii hogaaminayay weerarkii bishii janaayo sanadkii labadii kun iyo labaatankii lagu qaaday saldhigga ciidamada cirka ee mandenbe ee ku yaalla gobolka laamu ee dalka kenya saldhiggaas oo maraykanku hadda ay u adeegsadaan howlgalladooda geeska afrika waaxda arrimaha dibadda maraykanka laanteeda amaalmarinta cadaaladda ayaa waray soo saartay waxa ay ku sheegtay in lacagtaasi tobanka milyan ah lagu bixin doono soo qabashadiisa ama in maxkamad lasoo istaajiyo bowl howston oo ah ku-xigeenka kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda maraykanka ayaa sheegay in macalin ayman oo ah hogaamiyaha unuga ciidan ee ayman kana mid ah hogaamiyaasha al-shabaab u ahaa ninkii weerarka soo abaabulay isla markaasna ka dambeeyey waxaa kale ou sheegay in ayman uu sidoo kale mas-uul ka ahaa weeraro al-shabaab ay ka geysteen soomaaliya iyo kenya jnuary waxayal uun ka hore waa berigii shantii bishii janaayo laba kuno abaatankii xagjiriin ka tirsan argagixisyada al-shabaab ayaa dilay mid ka mid ah askarta maraykanka iyo laba ka tirsan shaqaalaha waaxda difaaca weerarkaasi waxaa lagu dhaawacay oo kale laba ka mid ah ciidamada maraykanka iyo hal qof oo shaqaale ahaa kuwaasi oo ku sugnaa saldhigga ciidammada cirka mandabay ee dalka kenya معلن أيمن وهو جامين يقرر على الشباب يكفلين الصومالية يا كينيا وهو مسؤول كأها ديارين تويرر كا لا أنت أمر مريت عدالة دو يكون بحنا مليون أو دولار حقت كوعدن أعدن سو قبل أما دعوة سو جو جنتة معلن أيمن أما عد كاستو أو كله وله ويرر كل داتك قاعدي دتك مريكا كجنايو لابد يكون يلا, يلا تنكي ninkan aada looma aqoon wixii ka horeeyey labadii kun olabaatankii waxaase xogtiisa ay soo baxday wixii ka dambeeyey weerarkii saldhigga mandabey ee laamu iyadoo dowladda maraykanka bishii nofembar labadii kun iyo labaatankii ku dartay liiska dadka la doondoonayo xilligaas amar kasoo baxay maraykanka oo tirsigiis u ahaa hal saddex labo labo afar ayaa lagu daray aiman liiska argagixisada adduunka khubarada ammaanka ka faalloota oo aynu la hadalnay ayaa inoo sheegay in macalin ayman uu kasoo jeedo dhulka soomaalida ee waqooyi bariye kenya isla markaasna xubin firfircoon uu ka yahay xilligan al-shabaab waxaa loogu magacdiray ciidan gaar ah oo lagu magacaabo jeysh aymon oo ah unuga al-shabaab u qaabilsan howlgallada gudaha kenya wargeyska longeward journal ayaa warbixin uu daabacay wuxuu ku sheegay in la rumaysan yahay in macalin aymon uu ku-xigeen u yahay axmed imaam cali oo ah amiirka al-shabaab ee kenya iyo yoonis jiis oo ah madaxa howlgallada ciidanka iyo weliba macalin cusmaan oo isna ah amiirka al-shabaab ee howlgallada dibadda jariiraddu waxaa intaasi ku dartay in macalin aymon uu sidoo kale qorsheeyey weeraro ka dhacay gudaha kenya gaar ahaan gobolka waqooyi bari sida mandheera gaarisa wajeer iyo laamo waxaa kaloo la sheegay inuu kaalin weyn ku lahaa

baan tahay waddamada oo o ka caawini karo dagaaladan siba maraykanka because waxay qabaan ciidan o

momentum كوالهايا وحلو جرا إنه شعب كي دولتي ولا شقيقين لكن عبارك بعدي لحبلات كبعدي وحلو بهاي ملها اللحرة إن لتجو أيضا لتجيو إنه شعب كي يبدل دريمان هديتهاي وحبارها شهديتهاي عفيفات stabilization efforts كله لجيو تاسلو بهاي أنا وحنوما لينا فرصة في أنا للي هاد التام لكاشة لكاشدو نص حبذا بشه علناك إيو سوملي دهديتهاي كان حس هذا weerarkii e ka dhacay xeerada kamsimba ee mande bey waxaa ku dhintay saddex maraykan ah halka ay ku dhaawacmeen laba askari oo kale saldhiggan ayaa ciidamada maraykanku waxay tababaro ku siiyaan saaxiibadooda geeska afrika iyagoo ka taageeraya howlgallada la dagaalanka argagixisada weerarkaas ayaa al-shabaab waxay ku gubeen dhowr diyaaradood oo maraykanku uu lahaa kuwaasoo ay ka mid ahaayeen diyaaradaha sahanka loo adeegsado laba ka mida diyuuradahaasi ayaa ah nooca loo yaqaan kingi air sadex boqoliyo coton n aqoaiyo c qoafata yoli a dowladda maraykanka ayaa kordhisay sanadihii u dambeeyey lacagaha abaalmarinta ah ee ku bixinayso xogta soo qabashada iyo xukun soo istaajinta hogaamiyaasha al-shabaab bishii nofembar sanadkii hore maraykanku waxay soo saareen waray ku sheegayaan in lacag toban milyan oo doolar ah ay ku bixinayaan helitaanka ama soo qabashada saddex hogaamiye oo kamid ah al-shabaab oo kale ah abuucubayda diiriye ama abucubayda axmed cumar mahad karate iyo jihaad sirwaan mustafa tallaabooyinkan ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin xoojinta howlgalka ballaaran ee dowladda soomaaliya ay wado ee ka dhanka al-shabaab ee ka socda qaybo badan oo kamid ah bartamaha soomaaliya maraykanka ayaa sidoo kale kordhiyay weerarada xagga cirka ee ay ka geysanayaan soomaaliya ee lagu beegsanayo ciidamada iyo madaxda ururka al-shabaab